ودن كستو كوية لعالم كده في سكالة دوان وحو قولين حو قنو قجرا سيدي وهرمر ويكسن لا سومان ليلان وحي حيلي قنجرتا إنكا بدن لباتن سندود وحاني مرب مركا كدن بيسا كتلاب سنة إسا هرمر لطابان كرو وزارة ده دل ليه هاي وحي إنتا بدن كقيب قاتن كوب إنتا كوروقات كي سيدو كلا تاي إنتا قراد كقودة بشادة كودة قن دل كاسي Soomaaliland in ka badan 20 wasaaradood oo ka jira waxay intii ay jireen qayb la hadla ka qaateen horumarinta dalkooda dhirigelinta iyo sidoo kale taakulaynta iyo ku dabagalida hawlaha ay qaranka u hayaana waa mid meesha ku jirta gudoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waa gudi kamida gudoosaadyada ka jira aqalka wakiilada Soomaaliland waxana inta badan heegan u galeen sidii ay u taabagelin lahayn samarkana ugu daba joog lahayeen wasaaradaha qaranka u leeyahay sida ay maamul daadejin ugu sameeyeen degmooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka ee inta badan ku yaala cirifyada iyo kuwa ku yaala bartanka iyadoo taa laga taaba qaadayo waxay markii ugu horeysay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku socdaal dheer ku gaaraan bixiyeen in ka badan 9 gobol oo ka mid ah gobolada Soomaaliland ayagoo u kuurgeliya xaaladda nololeed iyo tan dhaqan dhaqaale iyo habka maamul daadejin ee wasaaradahaasi ay inta badan u gaadheen goboladaasi waxay u kuurgelid ku sameeyeen xafiisyada kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolada iyo degmooyinka dalka gudoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay lugtoodii koobaad ka bilaabeen magaalada Buurama ee xarunta gobolka Hawdal halkaas way ka taaba qaadeen socdaal loogu magacdaray socdaalkii guraynta garab arawga iyo sidoo kale kala hadda way ku mareen 9 gobol intooda badan goboladaasi waxay kala kulmeen xoga mugle oo la taaban karo kuwaas oo iftiiminaya qaabka wasaaradaha fara badan oo leeyahay dalku ay uga qayb qaateen horumarinta goboladaasi halka wasaaradaha qaarkoodna ay ahaayeen kuwo intooda badan aan gaadhsin adeegyadii loogu talagalay inay ku fidiyaan goboladaasi haddaba si ay ugu kuurgalaan guddidu waxay xog waran ka dhageysteen badiba isuduwayaasha goboladaasi ay ku booqdeen ugu horeyn barnaamijkeena waxaynu qaybta koowaad ku soo qaadan doonaa kulamadii kala duwanaa ee isuduwayaasha gobolada ay mareen guddidu ay la qaateen iyadoo barnaamijka qaybtiisa kalena aynu ku soo qaadan doono dhowaan kulamadii gudihoosaadku ay la qaateen maamulka heer degmo ee gobolada dalka halkaasi oo maayarada iyo sidoo kale xildhibaanka ka tirsan golayaasha deegaanku ay xog waran mug leh ku siiyeen gudihoosaadka ilaalinta ee dabagalka hantida qaranka haddaba socdaalka koowaad ee guddida aynu ka bilowno magaalada Buurama ee xarunta gobolka Hawdal halkaas oo guddidu lugtooda koowaad ay ka bilaabeen soo dhaweyn jiran oo xubnaha guddida ka socda ay kala kulmeen isuduwayaasha iyo sidoo kale maamulka heer gobol ee gobolka Hawdal kasoku waxay xog waran ka dhageysteen guddida balse intii aan u gudagelin xog waranka guddida iyo sidoo kale isuduwayaasha dhexmaray xog waran guud haynaga siiyo ujeedada guud ee socdaalkooda ka leeyihiin xildhibaan maxamed cali xirsi obama oo ah guddoomiyaha gudoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka waxaanu markan sharaxaad gaar ah siinayaa mid ka mid ah xafiisyada ay ku sugnayeen isuduwayaashii ay guddidu la kulmeen inta ay socdaalka ku guda jireen guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada waa guddi ka kooban golaha baarlamaanka 10 guddi weeye waa mid ka mid ah oo guddida maanta halkan maraysa guddida shaqada ugu weyn ee aanu qabanaa anagoo golaha uga wakiilay baarlamaankan uga wakiilnay waxa weeye in aanu ogaano number 1 waa dabagalka heerarka wadanka ma ku dhaqanaa mise kuma dhaqanaa miisaaniyadda qaranka aanu ansixinaa sida loogu talagalay ma u fushaa mise uma fusho baahiyaha iyo wixii la tabanayana aanu iyana qaadno oo aan cod sare u qaadno ama sare u qaadno baarlamaanka dhex dhigno wasaaradaha weydiino wasiirada weydiino madaxda qaranka ama fulinta gebigeedaba aanu weydiino una bandhigno wixii aanu soo helay ujeedada weyn aanu soconaa waa tan ood weyne waa markii nagu horreysay aanu nimaadno gobolada hore u nimay sanad ka hor gobolada u nimay imika waxaan ku daray gobolada aanan horutiga jirin oo ay ka mid tahay ood weyne oo ay ka mid tahay beli gubadle hawd oo ay ka mid tahay insha allah ka mid noqon doonta meesha la yidhaahdo caynabo gobolada noocaas iyaguna ayaanu iyaguna jecelahay inaanu iyaguna doorka nimankaan ku daro goboladii hore aan utigi jiray waan iska bilaaban doonaa isuduwayaashi baa tihiin 16 isuduwayaashi baa imkaanka ku qoran 20 hay-adood baa ku qoran wasaaradda daqliga ku jirto mid mid baynu weydiiday waxaan weydiinaynaa doorinaa isuduwaa tahay wasaaradda ka mas-uul tahay maxaad u qabataa qaranka maxaad gobolka u qabataa maxaa ku soo gaara shaqaalay misaal leedahay warrankaas waan fahmaynaa ma jiro oo meel baad ka doonataan haddii uu jirana waad noo sheegaysaa 3 bilood running cost ma soo gaadhaa mainly waxaan ka duulaynaa waa 4 baan jecelahay magacaaga ood noo sheegto wasaaraddaada ood noo sheegto waxyagu waa duubitaan sanadkii hore imika baarla waxaan soo saaray reportkaasna soo saaray wax halkaa lagu qoraya waxa weye intaad shaqaalaa leedahay gaadiidka intaad leedahay wax lacag kusoo gasha ama hayraata ama ha badnaato saasana super bandhignaa anagu miisaaniyadda golahaan waxaan dhiganna waxaan leenahay qarankii iyo gobolada hebel ama gobol hawd ama gobol kan la yidhaahdo ood weyne
باهي سواتا وحنا وهلا محلو كبيرة أنا وتعامل شعلة إن أنا عيار نواتا مقال عن الدنيا إن أنا مكال هلا السنة كتر ستان مقع هذا وسارة دالة شقالة ملاذة ها شقالة وحنا كهذا نفون شركة هذا ما إنه بيرد بنك هذا نا تكلم فون بنا تشتولين قيمة الدنيا بحين دون تان بحين دون تان سيدي قبل كهود إن شاء الله ودقنا نودق دونا ويدنا كقر أنه قر دون تان مكسب صور دون شقالة ملاذة جاليد ملاذة جاليد هذا ملاذة هاي نمبر كدولة مكودة سنة مسكو مدة سنة هان الكوسمية شاسة حليب روض محاك سوكرة حفيس ملاذة هدانا حفيس لهين هذا الليل هران الكوسمية شاسة الليل كيا كابحي استيشنر كيا كابحي ميسانة دو سيارة دم كهلنا تكهل منو تقولها تكان كهاري منسا كهل منو تمام لك كهاري منسا كهل منو تشحات كهاري منسا الملاح كسوق القاوي سو كهل وعن كهلنا ميسانة دو سدوها وتهاي وسيارة بوسي سكرسين تهاي محاكاس سوكرة الحاجة هنا نوش هدانا حبك هالسوكر وسيرو هذان الشقال الله هو سيرو هذات كلي جات هو وأكلي جا هذات كسوق عطورن أنا اللهن وحولك وحنت برعة وحنت وتشديد نوين واتاس محاب بحنت تبعت حفيس مو بحنت ها هذان حفيس الله وش خان كوس مو بحنت بدر مو بحنت ها تاس نوين ستيج نعم ده وتشديد نوين أنا استوى شقال كتومي بطول حيال بواتاس دون بلابن تونا وحنا كوب بلابن تونا شقالة والباهين توردن يعني نقلق يقاطع انترنت كبالو سنويو هايا دي واحد جراء خراستي وحول بأهولن وميبا جراء مركب ما انتو احنو رنكرا وساردي وفافين هل كان قبل خارج من كيف دشي شقالة هاي بنا حوهي طبعا جاريت كو احنا يجي حضر ممكن هي طبعا عندما يستيادي لكن يوجد بالله لا كيف بتعرف يا لوسان فعلا بس شو حفيز ما حفيز كيف بخلو على شيء قبل هيم هاي بخلو شيء بخلو شيء حفيز ما الجاليد نحمد الله هالجاليد نحمد الله لنا يعني حبض سدوها وسارة قرشين تقرأك إذا ما أنت بقول كأولا حفيز ما هو قام لها حفيز كان عن مشترينه وقام لها شو تجينا سكعبون نوقف قادسين
intaa kadib waxay guddidu u soo gudbeen magaalada Gabeley ee xarunta gobolka Gabeley, halkaas oo bara saabka gobolka iyo xubno ka mid ah sidayaasha ay lugtoodii koobaad kula qaateen xafiiska gobolka. Kulamadii ay guddidu la qaateen waxay u dhaceen saatan. Caqabada gobolka haysta waxaa ka mid ah runtii xitaa wasiirada oo uu magacaabay madaxweynuhu sida anigii ugu soo magacaabay bara saabka ayaan qaarkood ictiraafsanayn gobol inuu yahay oo wixii nagaga xidhnaa annaga gobol ahaan ahayd maadaama dadka populationka intaa la eg inuu dee lasoo daadejiyo shaqada ilaa degme tuulo la gaarsiiyo weli hargeysa nagaga qalxay. Waxaanu ka xishoonayno ama aanu ka aamuseyno maaha inaanu ka sheegno runta wax jira cid kastoo ay gaadhayso ama ay duraysaba waanu sheegaynaa annaga waxa weeye weli wasiiro oo madaxweynuhu magacaabo soo annaga magaca digreetad noogu soo magacaabo ayaan ictiraafsanayn gobolka. Waxaanu aaminsanahay kuwa naga sii litaray inay naga sii darayin aynu aaminsanay wasiiradaas oo arkay inuu yahay degmo ay tahay halkan oo isuduwii halkan noo joogay isuduwo kale uu hoos tagaa waad ogtihiin dad halka ku nool qiyaasta soo gara karaysaan maanta isuduwaha caafimaadka waxyaabaha qaar isuduwa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Madajeef ku gaaday hadduu wax shaqaalaysanayo iyo haddii uu maaragtay salary dalbanayo iyo haddii uu waa inuu maraa truda maaragtay dhigiisa murujeex inuu u maro wey sidoo kale isuduwayaal kale ayaa jira way jiraan isuduwayaal madax banaan runtii oo iyagu toos wasaaraddooda la macaamila laakiin isuduwayaasha qaar dhibaatadaas haysta dhibaatadan waxa isuduwa haysta ma wax gobolka haysta wey gobol dhan oo dhaqaalihiisa isku filan yahay caqabadaasi haysato halka sharci ahaan bay baarlamaanka iyo waxa ay hajoogtay in hay-adihii dowladdu aanu qaarkood ictiraafsanayn waxaa kasii daran de markay hay-adihii wasaaradaheeni saa qaarkood yihiin de hay-adihii ajnabigana de nooma arkaan gobol degma noo arkaan waxay xarumahooda wada yihiin Hargeysa dabeedna gaadhi unbaa soo baxa markay rabaan inay wax ka qabtaan halka maanta talaalkii xanaanada xoolaha maraya iyagoo tiimkii socda xoolihii dhimanaya haddii se halkan hay-adihii ay fadhiyaan waxaa weye Hargeysa looma qeyliyaan intaad waraaq qoraysid ama aada carareysid gaari la kaxaysanayo waqtigaa dhacay imika waxyaabay martis ugu baxnaa Hargeysa inay gaarin isuduwaha gobolka hoostaga bara saabka kale gobolka Madajeex ayaa xukumay isuduwaygan halka waxay igu yimi isuduwaha wasaaradda biyaha ee Madajeex iyo wasiirkii dhiijii wada socda
وأنا شايف أرتن يمكن يجلس على بنكول أنا يمكن ما أعترف سنين يعني سدوه قبل كن ليه مركا هوش القبام يومين سدوه حلك يجوا أو قطع رضا قبل أنا قبل هان تشتني نصتي وأكو هو وين هو كواس هذه ميسانية ده نقطنا ده سدوه إيش حنوم قاركود مش عارف ماله أنا الحياة كيف أنا حكمل ده سدوه إيش قاركود مش عارف ماله قاركود نكيل قود بعد مشار له احتار قاوحا كباح يسا دي ميساني دي لدادتين لها دادك ورقاد لها وحن روغو داران امكا حفيس كايقا قول قام فريو الشغالة احايد ان لوغ عطو وحلقا حيسي هرقيسا وزار دار ما قوده دلسار كوين وزار دار ما قوده اي دلسار كوين شغالي لغات كو ايقا هلكن كشغين اينا حقايا عنيقا حقاين تايد هلكا جوك تايشغال قوبا دي لغوات مشار مالا halkii ahayd booska in loo xayisiina gobolka gabadha hargeysa laga xayisiin wasaar dalma gudumba ka qofkii la qaatay jooga adeema shaqada looga ma hayo ana halkii ugu iman kara maayo adeema qof halkan ma arti degan qof aan deganayn halkan shaqo ka qabar maayo haddu xitaa u dhashay qof waa inuu halkan degay reer gabadha marka caqabada gobol ahaan haysto taas ka mid ah gobol isku filan روتي دال بانو كتير رايو حمدوني إن أبل حركة عاصمة ده نجح حرام طيب اللي يدي نقولي إن أنا نقلش غيسا إن روتي إن دتك أوت كل عدالة فشانه قبل كي يسبحين كره تيجي نسبحي يا رنت سياسة لك دايو أدي يسبحين كره تانا ده قبل نمض الله وصل ديمك واحد كتير ده دول ما بكتير دك مو ين دول ما بكتير ما هي كدول ما ين غالة مصر صار كران هذا ندك ما لقوم غالة دك ما دي غالة هيسين والله ما صار سوش غير نسامر كده بس حتى مشاردي لقيسين تري تجمدي العكتر هيد يعني هو ده لقيتها تجمدي اسمه بحناس دول الدين حتى كبر ما يقولين مركع قبضة تري مكلا بعين ورين لقيمة يو تجمدي كي يقبل دي لما قال شو أنت أنا بقول قبل هانا أدون سوق الصناعة كده ما ربطوه شوي ماليته ولو تري عمل شخصي وزير كده ما ربطوه بعد تعسيس أمور عيال كي أنا ده قصدي اللي جاور عني شغال سبع حبتين وسكون مسعود منه وعلى سبع مليون أفر مليون يسعيد أفر مليون يسعيد ومشاهدات الشغال مليون markale waxay gudidu ku garan bixiyeen socdaalkooda magaalada Bali gobolka ee xarunta gobolka Hawd halkaas oo si diiran ay soo dhawayn uga heleen masuuliyiinta heer gobolyeeyay degmo ee isla gobolkaasi Hawd soo dhawaynta kasoo waxay gudidu guda galeen hawlihii shaqo ay u soconayeen dan gobolkii Hawd meelaha aqtu ku badan tahay sida ay idan ba sheegteen waxa roon meelahan aqtu ku badnay meelaha aqtu ku badan tahay aqta ku badan maaliyadii ba ku badan oo maamulkii ba ku badan sida oo hawshi qaran ko dhan ba culayskeedii ku badan yahay laakiin meelaha kale aqta ka yar maaliyadii ba ka yar dhaqdhaqaaqii kala ka yar oo dawladdii ba ku ka yar wax waliba way ka yarihiin marka hadii jeerna ee de baarlamaan baa tihiino
ina inta jilicsan iyo inta la ilaawo iyo inta fogaata iyo inta laga yar gaabiyo iyo inaa u hadashaan waa shaqadiinniba marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa aad baan idiin soo dhoweynaynaa baarlamaankaasi timaadeen iyo idinkaba waa idin salaamaynaa gobolladani ma cusba ee sanadkii sideedaad bay gelayaan hadda ay magacownaayeen mashaakil way ka siman yihiin hay-adii dowladdu runtii gobolkan majority way dhammaystiran yihiin laakiin wax mid ay ka siman yihiin waa jirtaayo waxa weeye xagga baarlamaanka dee weli lagama sii daynin laakiin broseskii sharciga way ku jiraan qaranka waayo dee arrimaha gudaha iyo xukuumadda soo broses karaysa gobollada sharcigu siinaya broseskii baarlamaankaana weli marinin xaggiinnay ka fadhiyaan gobolladu xaggiinna dhinacinay ka fadhiyaan ilmo dhashoo noqdaana dee hooyadi ku noqdaana ma jiro ilmo intuu dhashay hooyadi dib ugu noqday miya la arka gobolladani waa wada degaano oo degaan iminka la odhanayo gobolkiisa la reebaya mid kalaa soo waxaynaya waxaa la leeyay waxbaa la qiimeynaya degaan gobolkiisa la reebi karaya ma jiro marka mararka qaar baa waxaa dhacda in wax la qaybsado qaranku wax qaybsado waxa kale waynu ka wada hadli doonaa laakiin mid kelmid kelin baan media raacinaya qaranki markuu wax qaybsado waxaa lonaya lix gobol baynu nahay xukuumaddii gobollada magacaabada qaarkood ka hadlaysa wasiiraha hadlaya waxay leyan lixda gobol sharci darri ku hadlaya kuwaas dabadeedna lix gobolba wax lagu qaybinaya waar kan degmoba ka dhigo horta xaqu lahaamee gobollada la magacaabay xaq darro badan baa ku jirta cadaalad darro badan baa ku jirta waxa weeye degmadii uu lahaa xataa haddii wax loogu qaybiyo laydho degma ahede intii degmada ha loo dhigo ha la siiyo xataa xaqsoor bay noqon lahay laakiin degmadiina xaqiisa waa lagaga qaada gobolnimadiina xaqiisa waa laga qaada heer hay-adii dowladda ee heer gobolna way wada fadhiyaan midna xaqiisi ma haysto marka runtii cuqubooyinka maamul ee ka jira somaliland bay ka mid yihiin iminka gobolladee cid celin karaysaana ma jirto ninkay celiyaabays iyo hawan celinyaaba isagaa faraha kaga gubanaye laakiin waxa weeye haddii wasaaraduhuna bajetadooda soo daadejiyaan inkastoo gobollada kale bay cabanayaan xagga wasaaradaha lagaga cabanayo waad marteen laakiin haddana hadday wasaaraduhuna itaalkooda yidhaahaan warbal waxay lahaayeen uun xaqi ay qaranka ku lahaayeen ha loo daadejo waa hay-ad weliba hoosu eegto wuxuun bay noqon lahayd laakiin mashaakilka ugu jira waxa weeye wixii waa gobol hay-adii dowladdu dhan baa jooga culayskii oo dhan baa fadhiya waxaa la leeyahay haddana lixdii gobol markaa lixdii gobol baa wax lagu qaybsanayaa anagu markaanu badhasaabanahay soo hor fadhiisano badhasaab badhasaab xukuma ma jira inuu weliba halkiisa iyo nasiibkiisa ka qaada laakiin markaanu maqannahay hay-adihii kale ee qaranka dowladda odhan maayo hay-adihii kale qaranka dee in ama la yidhaaho waa degma oo degmadii xaqeedii la siiyo ama la yidhaho waa gobol oo gobol xaqiisii la siiyo iminka waxaanu ognahay gobollada lixdee la leeyay waa waaweyn yihiin gobollo kuwa dambe oo ka waaweyn baa jira ka dad badan oo ka baaxad badan oo ka baahi badan oo ka mushkilad badan markaa runtii anaguna xad baanu ku naalaa gobollada xadka ku yaalla baa nahay weliba xad shaqaynayo oo barasaab fadhiyo belgubadlaa jirta meel xadka inuu etoobiya somaliland wadaagaan oo barasaab shaqaynaya fadhiyo dhex fadhiyo boqol tallaabo laba boqolo tallaabo baalkiisu jiro belgubadlaa jira mashaakil badanoo xadkiina wuu jiraa howlo badan baanu qaran kaga beegana markaa runtii taana waan idin dareesiinayaa waxaanu gobollada kale la wadaagnana waa runtii dee gobollada kalena la wadaagnaa 97% waa xoolo dhaqato xoolahaas waana gobol aada u xoolo badan waana gobol aada u ballaaran dhis ahaan kilomitrkiisu xafiis wasaaraddu waa ku leedahay xafiiskaasi inkastoo dayactir badan u baahnaa aanu warbixin horaan u siinay oo xafiiskaasi aanu ahayn xafiis yar qadiimi oo qadiimi ah waxaan leenahay hal gaari oo sheerif ah ayaanu haysanaa saddex bilood xagga markaan u imaado qarashaadka saddex bilooda wasiirkii hote hore wasaaradda haystay cabdul daahir may lahan jirin waxa la yihaahdo saddex bilooda wasiirka cusub iminka jooga wasaaradda xanaada xoolaha saddex bilowasaaradda nugu weyn waxa weeyaan mobile teamkii teamka emergency-ga xaaladaa degdega ah marka ama case dhaco ama xanuun dhaco ayaa nugu weyn oo lagu talagalay baabuurta korjiinka wadataa ee qaboojiyaasha ah ee rakiban baabuurta marka aan ka warramo wasaaraddeeda baahiyeeda waxa weeyaan horta shaqaalahaygu waa afar shaqaaluhu iyo 12 qof oo adigu wadaadada
قنادة قاطة ويو دبير هلما وقنو لي وسا حفيز كو نوكريسي وحفيز أنو لين هول نسمي متشرو بديه هو سهر ده قبل يا مال ما كويري لكن حفيز كان هو نوكريسي كرد ده سهر ده باهيها كلا أي واحد يا هذا ماركتي شدال الله ذي يوم ماركتي استيشنريج واحد كأنه هو سهر ده نو عيني تمشي مر مرة واحد صوت ورتمه يعني لكن واحد عيمن أو أنو هذا نمشي واحد ما ملها مملح حفيز كقول كسرار وسعيد دهور المين ترهميك يدعانك إن شغالها يمنع حوية كوبية تمن شغالها إن كوبية تمن شغالها وحيا إن وح حفيز نملهن رو حفيز ملهن قاعدين نملهن قاعدين نملهن إن مشارك عن قاعد إنه مركا إن هل بشي ل إن مركا سدح بلوت كل سكدر ولا تن ملهن مركا لمبركو حفيز كان هلا een gaari gaayidaha een iyo shaqaalaha loo kordhiyo gudidu socdaalkooda kuma hakin gobolada ay mareen balse waxay u baabac dhigeen socdaal dheer oo ay ku gaareen magaalada ay eerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay tii masaafahan ugu dheereed isla markaana saacado fara badan ay gudidu jidka ku sii jireen saxmada dulka oo adkayd kasoko waxay caga dhigteen magaalada erigaabo xarunta gobolka Sanaag halkaas oo hawlahoodii shaqo ku dido ay ka bilaabeen waxaanay kulamo kala duwan kula qaateen masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmo kulankii suduwayaasha iyo gudiduna wuxuu haamid u dhacay sida tan lamaanka ugu tii erigaabo suduwayaasha gobolka Sanaag dhammaantood saxaafadda dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaatu salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh maanta waxaan erigaabo inoogu yimaadeen gudida ilaalinta hantida qaranka la dagaalanka musuqmaasuq oo gobolada oo dhan maraayay waxaan idin ku soo dhaweynaa gobol Sanaag gudida dhammaantii waxaan idin ku soo dhaweynaa gobol Sanaag gacmo furan baan idin ku soo dhaweynaa soo dhawaadaan leena intaa ka bacdi haddaan idin ka warramo gobolka gobolku waa gobol xasaasi waa gobol aad u weyn oo baaxad weyn gobolkan waa gobol u baahan in miisaaniyad badan loo ansixiyo waayo waa gobol weyn oo ballaaran oo degmooyin fara badan leh boqolkiiba 83 weeye marka loo eego baaxadda Soomaaliland marka waxa weeye gobolku waa gobolka aad buu weyn yahay oo ballaaran yahay waa gobol khayraad leh waa gobol u baahan in dadkoodu ay shaqeystaan oo wax la soo baxaan oo sida kala soo baxaan khayraad badan baa ku jira aad iyo aad buu gobolkan u wanaagsan yahay halka waxaa fadhiyay isduwayaashii mid walba uu metelayay wasaarad shaqaalahoodii mid walba halkaas uu ka sheegayaa miisaaniyadiisa wixiisa marka baahidiisa uu baahan yahay ee ka maqan waxa weeye gudidii waatan in la joogta waa inaad u sheegtaan in aad u baahantihiin baahi wixii jira in aad u baahantihiin miisaaniyad gobolku inuu baahan yahay iyadoo baynu u sheego halkaa uga sheego intaa ka bacdi waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolkan waa gobol u baahan in wax loo qabto gobollada hore gobollada Soomaaliland wuu ka go'naa haddeerse waanu indhahaanu kala qaadnayo waddadii waa taa soo furantayo waqtigii waa soo dhawaada waanu gaari karaa gobollada kale laakiin wuu ka go'naa marka gobolkan waa gobol sidaas ah xildhibaanada waxaan rajo weynahay inay ogaadaan inuu gobolku ahaa gobol markii hore go'doona oo maartay aad uga fog gobolada Soomaaliland una baahan mar walba wax qabad aanay la siimin gobolada kale wasalaamu calaykum waraxmatullahi waxaan ku soo dhaweynay alxamdulillah rabbil caalamiin shaqaalaha wasaaradda wuxuu ka kooban yahay sideed uu ka kooban yahay gradeku waxa weeyaan 3A grade 2B grade 1C grade iyo 2D grade waxaanu ka hawlgalnaa ilaa badan hataa shaqada wasaaradda uu joogo mushaarkaygu A grade baan ahay waxaan qaataa bishii milyan baa aad igu qoran waraaqda yani fogbaagada igu qoran laakiin deductionka marka laga jaro 970 bay kusoo fadhiisataa dhammaan shaqaalu mushaarkoodu waxay wada helaan si joogta saddex bilood walbana way helaan anaga kale waxaa kale noo dheer alxamdulillah rabbil caalamiin xafiis waa noo qalabaysan yahay biyihii waa ku jiraan laydhki waa ku jiraa internetki waa ku jiraa
فرنتشر كيس مدمستر أنا وزارة الخيرات كبيها يجوا إن مركان تابتو شقارها جول كجوا واللحقف ومتبدق بجوا متبرم بجوا متعرفين بجوا متقردك بجوا مت هالكلام بجوا يو أنا جا واللحقف وربورت كوم بجوا هالكان حفيزون لنا قارنا واحد سنة لحذا قف مشهر كودنا وإيه ما دان هدان صوبة وهي بري كلمة حلو حرايك سيسيبها سدوها وسارة دهولها قودة قول كسلاك أكتن وي دبليو دي عارق هذا سارة دهولها قود قريتي قادت شغالها يواصد حيات طبعا أفرد قمين نقو قريهين حفيسان نقو فريهين أفرت هذا قبيح في سدل قفريهن ما ليهن وحش ضالة وحستيش نري مريهن قارين مريهن الله حفيسه إنجليز كل سبعة كل سنة الله ضع سر كل سبعة وحياة يجو سوق تقرا أيه يسدوا أيه الله حفيسه إنجليز كل سبعة الله وسر الله هذا لا ميسس بنو يا لا ميسي لا يكراس انا انا غسك كان فهي يغوا شغاله لا با كترت 13 كان ماه الا ودبتي وحنا لا با شقاين مغاي واحد محمود احمد علي وهاي كوين مامولها دغمده اي وزاره الدين تي اوقفت دمان شغالها قبل كنيو تجوا واشن بنوح تجوا جرادك بنوح تجوا عيلفين بنوح تجوا برن هل كان وعنك تجون الله ليش دوا شغالها يهو أنت لعنتا أنا شغالها سو أفر وبي بنواسي أفر وبي بنواسي دودوب صدق بلاد واحد نقادنا كوبية توم كسديت بقول تضوية تضواتن سديت بقول يا فرت كوبية توم مليان سديت بقول تضوية تضواتن سديت بقول يا فرت دمان مليان حفيز مليوك ملي مع قول مع دين جديد نملي قلنا النوع يقطع يتون ملي لا يتوتون ملي حتى أقل كلا يكون مشكلة كذي ونودي إن أنا كبعي إن أنت أسوء أنت شدال يوحى يجي ده هذا الكود بده وراقها عن وحقوق الرأي قلمان تان وحقوق إنه شيء كي يقال كيف سنة بشهر كي يقال سام كيف سنة أنت أنا كل كأب يا أبو مقرن يسوع اللي دناه وبوسارد وقفت يا أبو مهبين توحنا أدي فرناه وهذا برلمان كي يورد شخصا يا دولة دبا تحقن انت اي مران تحي الى هو ينكو ايه جاي الى انك اقوم فخيا ماشي مبين تروج جيرو الدين تبو اياه وجيراي وصار ضحي دار على الشخصا اسبوع وصار ضد تمر شغالها وصار دو اللبا مدعا يمد بيع برمان طريق يالله فضل على العكتو دا وحيث كنت هاي لبدا قف مليان يلح بقل يسديت وحكى الله صادر على $10 ويكتر توق الندى حل نظيف سو ماي كم شتي ما له معهم سلر معها هالين كوس بالو تلاقى والله بقى ها هالين كوس حكسينا ما يحفيز مليهن يشدوها وشردة وشذا يقول لك سهل لا بعد ما يستقبل كيك الوابك وشوف هذا هديك بكرة لو شغال وكيل كيك الوابك ها شوف هذا هديك بكرة شغاله هو مشارك هو صدح لي بالرد وأفر مليون يبغى البقاسة ما يكلجي ككلد مشارك شو حلو اللي تي حياته شغالها وحيش يشلون مقرني هذا أي أبوه ميلون بقول تسمعها
لما قول بعد جلست تقول شابدي بعد متى قول شابدي وسارد على الله ولا نقص ولا مزيرة ما هي كلام ما بحبه بس شابدي وسارد شابدي ما هي صدق يا ها لما قول بعد جلست تقول أمر صديق ورش يشدوها وساردك الله ماشي خيرات كبدا قولك سناك شغاله هو سديد يتوه لعقت مشارك توتل كجود حوي تدعي سد المليون فتح بلوت كي وسدعي سد المليون تدعي سد المليون سديد وقولي شين سديد خرشها ولي يوم مارك ما ولي يوم مقل قال واتشوا واتشمية سمي سبب اللي يقول وحلاس وس رجس ديد يتبع حبه من علاية علاية كرم شم بقول لا تنكي لو بتربك هول قلا يا شم بقول لا تن بيا خب إحنا صوصر هاد دخلي وسعر دي مالية دبا با سعر دي مالية دقة وتعالى وبربيش ما نبيحنا لو مركي أي أي شغالي بشي مرمى نسوي إحنا كل شيء يتوقع نو دولار قبل حفيز كان حفيز أنا قام معمله حفيز عن لا هاي أرض اسمه هو سعر دولة ده متشلو وحنو معمله ده تركو قاد بانه تركو قاد بانه مر مرة وحنو لبحة بورتا سان لبحة قيلو ورسو صوبايرا كالاي هاي مايا ما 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 بدتك تاني قضى بانس كدر سنة يا ميسانية ميسانية وسارة يدي واحد مدينة سعة عالمية وحرنتها وسارة كله ما يسوي سعة عالمية هنا يحرنتها بقى اللي موده مرك هربا ميسانية ديدو وحكاية ارتها ميسانية ده وسارة ده هو دم ما قاعد يقول هوي محمد محمد حسن صراف وليها تي وسارة ورفا فينتا قبل كسنات شغلها يقول هوي nin badan jooga nin cirf weyn jooga iyo nin garad jooga iyo nin aniga afartaas aan af aan afis milihin oo aan randi koosna milihin oo aan haq aan mushaarka ahayn ma jiro Firdous Ahmed Burhan waxaan isduwaa san falka ee muftiyada qasada isduwaa san falka ee sanad kulk sanad هيا دي سنفت دي تنتوان سلاش غاين كميدا سودال كيدرا ايه قدو ساد كيلالين تيه دوغل كانتي دا قران كواي كوماريين قوبالة دا دالكا وقورين قدو دو كولان كيالا قاتين سدوياشا قوبال كاتوك دير وحو هامدو دا عيسا تان اينا لداوضا رشيد فارع عبدي سدوها وزالة دا خيرات كبيا واسلامنتين هو ماتسنتين مالكان صوك هو وزالة دو حفيس ويلاد هاي شغالي قوة لبية تصدح يتوانقف بانون هاي صدح قف وحي كشقيان دقمويك لابد دقمويك كشقيان من نوع الحكومية قوال كبوه هلان له من نوع الحكومية قوال كداد ملال من نبل ليك بوكوغلية صدح ذا قف واح وشغالة دي بدأ يشقيان قاديد ملهين برجت هي ميزانية ميزانيتنا شلال الملهين استيشنر الملهين مشاهر كاسم أنا مرعي قحل الأسماعيل أحمد حير وحن شوقا وزارة شغادة يا رباب الشدة وساردو حفيز بيلاد استبلشرا او اي او ام بارستي او قلبايسي جديد غادي تشي تي تو الف تو الف نمبر كيسو يحب بولي لكن سو ديعان يحي ما لو بقدر بفرستا تاسواتا ام رانيكوسس مركا ليدا هو شنتي لتر او كوردي و ام بليس دبك يبي هنا ولا غبخيا ستيشنري حفيز كماله ان ادر مينتيننس ماله ما انت دين تقنو الباب كيسو بلقيه
وحلقودي اعتروه سكتروين كي وحلق قبدله والله ما له والله وأنا قاعد أرتاح هنا دير يحد بهر فرديا نيكا ولالك ما له وحلق قبدله شغاله وشن يطبل قف بعود وين نوتشوجا شن يطبل لا بمن ولا سوري لا بمن ولا سنت كدينتين شن يطبل كي قفنا بعود وين نوتشوجا سدح يطبل كسواهر لا بيطبل كسواهر واحد شوغان برو شغالو قاسم كورك ما حيو وارد كان وارد كان يغنو بين قونسا شان لتر بان قاتا بيرداي 26 دايز او افرتاتشم عمرك لا ريبو 26 تايمز 5 تايمز 3 مانتس بقول يا صدر لتر او بترول بقول يا صدر لتر بشي biyaha leerka wax lagu bixiya 900 isku jirkooda bishi shidaalka iyo saliidana wax lagu bixiya 3,272 iyo 900 wax kharasha intaas aan laga soo gashay shineeriga nooba gaaraan waxaanu ka kabnaa mushaarkayaga shaqada joogtada laba ee baan u nahay iyo laba biya iyey labadhiye oo magaranaysa shaqala hoosaadka sandi shay istuu waxaanu sanaysay duu ku xeyn baan ruuhay wasaaradda dhalinyarada sportiga dalxiiskaana ku socdaa muddadii wasaaraddan jirtay 2000 the time of president Haji Galba uu ka gooyay wasaaradda waxbarashada hadda waqtiga laga soo bilaabo ilaa hadda 68 wasaaradda Soomaaliya uu ka mid ahay may suure galin wasaaraddan marayna yeelato office stationery fuel vehicle light bio marku wasiqtu darorto ayan iskays light male computer majro wasaaradda dib u dejinta temporary aan xagga ismeesha caymiska loo dhigay ku jira waa kan de jaamacada iyaga markaan nambarti galiyay wax wasaaradda xafiiska dhista male wasaarad balaadon 70% mujtamaa burca kamida maanta burca ku baratamaya ee wasaaraddan xukunta imka shaqaan suugisa waxaanu noo sii daraano qaranka uu shaqeynina waxa soo hawlan isugu soo inaan xafiiskayga laftiisii aanan maanta computer ku haysan inaan ku haysan maxay tahay one sheet waxaan qotay gabadhiin inoo nidifisay inay markii taa warday inaan anigu gaas iyo naftidi meesha lagu wareejiyo iska masax isku biyaan mushaarkay ka soo iibsano ninki saddexda bilood ee mushaar ka maqanayn inta cad isiga aan ku sameyno ana mushaarkaaga aan ka gooyno 19 kun gooya waa wax qaranka u xun weey iyo dawladnimada in qof mushaarkiisi loogu gooyo saaxiibada waxa ay sheegeen 20 million 40 million baa noo soo diraayo $2000 even we don't have one cup of tea maanu ku awood karin in xafiis ku cabo xarako baanu siin karin qofka martideena la jooga one ball nooma soo diraan rivery one seed nooma soo diro waa wasaaradda 70% mustaa wata deed maanta adarkaan martida toban god from 6 to 6 waan lugayna qaar baa imka carro ay sidii wuxu maqay cagiiba bararay oo diiday diglaama ku dhacday marka qaranka gudiga qaatay waxaan idii sheegnaa waxaasi oo jiraan waxa laaliyay wax meeshin jiraa ma jiraan xafiisadu baa la fadhiya isduweeshu haddii kooladano aad waxa way mushaaradu de 3 maalmood bishaan shil ku gaaraa waxaan si xanoo fariisul kodon kaba xana qiya mushaar 3 bilood oo iga maqanayo sarif la kala barqaata shaqaalu waxa way 19 ee sanin waad weyne ninow oo buu hoole onol waxaan ugu hal buu hoolaya hal iyo ood inaan ugu jira en waxa isugu jira 8 waxa weey b ha minna waxa weeyaan c 8 en waxa weeyaan waashmaanadii waxa jira anigu waxaan leena goobaha saarta waa d waa 8 waa 8 waa d 8 b house marka anagu xaaladadu waa soos inta kadib waxay gudidu galabnimadkii ka soo garab araaween magaalada Burco iyo uu soo jeestay magaalada Barbare xarunta gobolka Saaxiil halkaas oo subaxnimadkii hore gudidu kulan gaar ah kula qaateen masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmada bismillaahir rahmaanir rahiim dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gudida dabagalka iyo dhammaan dadweynaha kale ka soo isu duwayaasha saxaafadda dhammaantii waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh guddida dabagalka ee baarlamaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa
sida ay u yimaadeen dalkooda uga shaqeynayaan oo dhayndhaynayaan ee wax kordhinta iyo horumarka iyo dayaca ay u hubsanayaan. Anaguna waxaan u leenahay haddaan reer berberanahay waanu ni soo dhoweynaynaa, waanan raalli baanu ka nahay in howlaha markay jiraan aanu ni soo dhoweyno, wixii arrimana aynu kala qaadano. Iminkana waxa weeye si fiican baynu u kala qaadanay, waxaanaanu diyaar u nahay mar kasta oo ay noo yimaadaan, diyaar baanu niinahay. Waxaan ahay agaasimaha maamulka maaliyadda ee wasaaradda biyaha ee gobolka, istuwihii uu yaro maqan yahay. Anigu marka haddaan ka wasaarad ahaan ka sii warbixiyo wasaaraddayda, in wasaaraddayadu xafiis way leedahay ka kooban 5 qol, 4 qol iyo hool oo si fiican u qalabaysan. Wasaaradda waxaa ka shaqeeya 5 qof baa ka shaqeeya. Wasaaraddu gaadiid way leedahay, gaadhi weyn oo Laangaruusale leedahay uu joogaa imkaan wato, gaadhi bay leedahay wasaaraddu. Waxaa ah 5 qof oo 2 qof oo A-grade iyo 3 qof oo wax kale rankoos ma jiraan. Waxaan mushaharka shaqaale ahayn xafiiska leerka iyo biyahaba waxa bixisa oo wada shaqeyn leenahay wakaaladda biyaha wasaaradda waxba lagama soo. Aan mushaharka ahayn xafiiska wasaaradda lama leh. Isiddu waxaan aada xoolaha xafiis waan leenahay 2 baabuur, midbaa fadhiiska daawa, midbaa akhriste waa mid uune labadaba dowladdii leeyihin, shaqaalahaygu 28 oo meelo kale jaajada jooga. Mushaharka bilaha ah waxaa filaya in 40 milyan meelahaas u noqonaya. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada isiduwii howlo shaqo ku maqan yahay waa 7, laba ka mid a UNICEF asisa mushaharada 5 bilood mushaharka shaqaale mooya 6 bilood male 6 bilood waa 5 qof oo isuduwan ilaa staff isugu jira secretary yara ad markaa jira joinkooda waa gadaal bay kasatay may ma jiro qalabaysan jira. Wasaaraddu waa tamartii macalinta. Tirada shaqaaluhu waa anigoo kaliya, waa Neil supporting staff 3 biloodka waa mushahar kayga oo aan weeye hal mushahar oo maya trainingkus ma jiro. Xafiis wasaarad kale qolku meel gaari kaga jira ma jiro. Wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda shaqaalahaygu waa 12. 3 biloodka waxaan qaadanaa 25 milyan, 98,980, 3 iyo 3,600. 3 biloodka weyn. Ma helo dhammaan waa mushahar lacagtaas. Xafiis waan leenahay 2 qol ka kooban, gaadhi ma lihin. Xafiiska dhismaha kugu weyn magaalada le bulshadeedu kuma shaqeyso, waxa kama socoto, waa dunsan yihiin, shaqana kuma socoto. Gaadiid may waxaan ka socdaa wasaaradda caafimaadka dowlad waxa weeye 2,900 waxay qaataan 3 bilood waxay qaataan 4 iyo 14
أفر بقولي أفر أفرت مليون أفر بقولي كونتون كون يلا بقولي أفرت شيلين أصدح بلود أنت هاسي رشاد معنا شغال إيه دواء هلقا خرشاد كان كلا يرعى ديني نايو خرشاد كو وحان هلنا عسبتال هذا الشيخ يا عسبتال كبربراء يا عسبتال كمسكح ذا سدح الأمر كل يسكوب جيو أفر بلود كي وحن نقول يا أفر يس ياش مليون شن بقولكم أفر يس ياش مليون شن بقولك بابا أسمع ها وصدح ذا عسبتال الشيخ كبربراء يك مسكح ذا بربراء هذا وعلك هلك وح كيرا وعسبتال ذي خرش كاسي لكن حفيز كعفمات كقولك اللي جاي يا سيمدي شغلة مع الله هاي قولك نقولي سو خرشاد ملء مركا ها هل ها هذا بوينت كمان لك العيرة عادي يا مودي ها يعني خرشاد سرعة حفيز وان لين حفيز قارين وان لين تشيتي محمد أحمد حسين سدوا وسرد انت يا غاب تدرس شغلة وسرد انت يا غاب سوا لح لكن أفرم بمشارقة سدوا وزادوا وقلنا قاتا ساسدة إمامية إمامية بساسدة حفيز خرشاد حفيز أونلاين قال لي لهم جلوس لنا أونلاين وحشي ذا لي خرشاد قبل كان الساحل الساحل ما أنت سجال قبل oo wadan kamida oo ay saaxil ugu dambeysay waxaanu ka bilaawnay in gobolka awdal waxaanu ku xigsiinay gobolka gabiilay waxaanu ku xigsiinay gabal gubadle oo duweyne ee waxaanu ku xigsiinay laascaanood waxaanu ku xigsiinay caynaba ceergaabo iyo in saaxil way ugu dambeysay sagaalka tokdheer ee way saaxil maanta u dambeysay oo ah sagaalkii gobol ee aan ugu tala galay in aan kurmeenkan ku soo qadino ku soo dhameeyno waxa naga soo baxay baahiyo fara badan oo dalka iyo qaranku leeyahay waxa naga soo baxay in wasaaradaha iyo istuwayaasha aanu la kulanay ay u baahan yihiin in wax badan lala qabto iyo gola deegaanada aanu wada maray dhammaantood warbixin baanu si dhaqsa uga soo saari doonaa warbixintaas aan ku soo koobi doono dhammaan gobolada aanu maray iyo gola deegaanada aanu maray wixii aanu kala kulanay baarlamaankana hordhigi doonaa shacabka reer Soomaaliland baan hordhigi doonaa xukuumaddana hordhigi doonaa insha allahu tacaala nigis yar markaanu soo noqono waxaan fili doonaa baayaha faraha badan ee gobolada aan wax ka soo qoray in ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen bee ay wax uga kordhaan haddii ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo intaasi daawadeel waxaa guud ahaan ku eeg barnaamijkan ugu magac darnay guureynta iyo garab arowga ee guddoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranku ay ku garan bixinayeen gobolada iyo degmooyinka ka tirsan dalka oo ay socdaalkoodii ugu dambeeyay ku soo mareen magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil socdaalkana wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay abi taariikhda xildhibaan ka socda guddoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu ay socdaal dheer oo intaa le'eg iyo sidoo kale kulamo waqti fara badan qaadan kara ay kula qaateen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolada iyo degmooyinka dalka waxaanay si mugle guddidu gunaanadkoodii ku soo bandhigeen barnaamijyo iyo muuqaaladan hadda idiin soo gudbinayno oo ay ugu talagaleen inay la wadaagaan mas-uuliyiinta maamula wasaaradaha dalka iyo sidoo kale xildhibaanada iyo shirkadoonka golaha wakiilada barnaamijkan midigiisa intayn ku kulmayno anigoo ah Faisal Fifa iyo guud ahaan babaxda igala qayb qaadatay tebinta diyaarinta iyo sidoo kale duubitaanka barnaamijkan oo dhammaantii anagoo idisku duuban idinle tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan midigiisa nooli kulanee.